muwaadin axmed abuukar axmed oo muddo ka badan 20 sano si sharci darro ah loogu haystay gurigiisa oo ku yaala degmada Shibisi ee gobolka Banaadir ayaa waxa maanta furay gurigiisa ku wareejiyay gudoomiyaha gobolka Banaadir aan duqa magaalada Muqdisho kadib markii ciidamada booliska ay ka saareen dadkii sharci darrada ku degnaa gudoomiyaha degmada Shibisi axmed muumin maxamed ayaa warbaahinta u sheegay in digniina loo jeediyay dadkii sharci darrada ku degnaa guriga asaahaatay ay ka madax adeegeen sidaas darteedna ay ciidamada amaanka ka howlgaleen ragga iyaga oo runtii halkan isku dayay inay xoog ay ku qabsadaan inay runtii fariin cad ay u diraan in gobolka Banaadir uu ka koray in xoog wax lagu haysto arrinka isagaana uu dhamaaday fariinta iyadana waxaan rajaynaynaa inay gaarto dadka farakutiriska runtii waxyaabaha mar hore laga soo gudbay rabaan inay wadanka dib ugu celiyaan waxaan rajaynaynaa hadduu la idmo inay ku waantoobaan xaq qof uu leeyahay in qof kale xoog kuma haysan karo qof walba xaqiisa inuu helo axmed abuukar axmed oo ah muwaadinkii gurigiisa lagu wareejiyay ayaa u mahadceliyay maamulka gobolka Banaadir iyo ciidamada booliska qaybta gobolka Banaadir marka hadda waxaan haystaa gurigeyga furiisoo leegu wareejiyay aad iyo aadna ayaan ugu faraxsanahay maadaama gurigan oo dhowr iyo 20 sano iga maqnaa waxaan mahad weyn u celinaa gudoomiyaha gobolka Banaadir taliyaha qaybta guud gobolka Banaadir ee ciidanka booliska Soomaaliyeed gaashaan la sare Bishaar Abshir Geedi ayaa dhankiisa tilmaamay in laga gudbay xilligii maatada la dulmin jiray qofta kale xuquuqda uu ka mudan yahay iyo xaqa uu leeyahay inuu qaato ayaa maanta Soomaaliya dhabeheedii qaaday gaar ahaan gobolka Banaadir oo gudoomiyaha gobolka uu ku hoggaaminayo arintaas runtii annaguna aan nahay garbihiisi iyo faaskii cidii dhibaato ku haysa gobolkan horumarkiisa iyo dadka xuquuqdooda in xoog looga haysto dadkii gacanta ka qabanayay oo katiinada ku qabanayay oo gacmaha sharciga iyo garsoor ku wareejinayay annaguna kuwaasaan nahay waana ku faraxsanahay inaan ka shaqeyno gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madale oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in cid kasto oo dhow sharci daraa degan si degdeg ah looga bixin doono isla markaana lagu wareejin doono muwaadiniintii xaq u lahaa guri kasto oo qof dulmi looga haysto waxaan diyaar u nahay markay cadaato cidaas inay gurigeeda iyadu ay leedahay inaan annaga aan soo dul istaagno oo cid alle cid joogto aan gacanta aan ula tagnaan diyaar u nahay ma la aqbali karaayo hadda kadib mana aqbali doono kuwa hadda sheeganaya magacyada kala duwan sheeganayo ee gurigaana sida gardarrada ama xaqdarrada ku heystay oo aan maanta aan joogno waxaan u direynaa baaq oo aan leenahay isaga taga hana ku soo laabanina iisan rajaydinka soo gelin inaad xoolo islaamis xaqdarro ku heysatiin maamulka gobolka Banaadir ayaa sidoo kale horey waxa ay dhulo sharci daraa uga bixiyeen dad sharci daraa ku degan iyagoo ku wareejiyay muwaadiniinta xaq u lahaa taasoo lagu horumarinayo cadaaladda iyo dowladnimada. Afwali ba wahi u